gudoomiyad baad mahadsantahay xilibanada sharafta badan idinkuna sidoo kale waad mahadsantihiin gudigii xuquuqa lisaanka iyo gudigii garsoorkii cadaaladda iyo gudigii arrimaha bulshada oo warbixinina la wadaagay runtii iyagana waan u mahadnaqayaa oo shaqo weyn oo maaragtay ay u xil saarnaayeen ayay soo qabteen gudiyada kale ee arrimaha khuseeya noocan aamisi waxaan ku horinayaa inay maaragtay shaqooyinkaasoo kale soo qabtaan ay warbiximo inoo keenaan oo cusbitaalada hadday tahay waxbarashada hadday tahay sidoo kale saldhigyada hadday tahay meel kasta oo maaragtay bulshada loogu adeego in warbixin laga keeno waa waajibaadadeenay ka mid tahay waana ku boorinayaa waxaa sad moodaa guddigu warbixintii uu inala wadaagay in khalad fahm badan uu ku jiro tusaale ahaan guddigu waxay aada u khalad fahmeen rumaanka oo ah dacwad sugi aan garsooraha weli loo soo dhammaystirin dacwaddiisii iyo qofka ah geersuge garsuga waa qof dacwaddiisi soo dhammaystirnaatay sugaya inuu garsooruhu go-aan ka gaaro dacwaddiisa halka uu rumaanku yahay qof aan weli dacwaddiisu dhammaystirnayn garsoorana uuna dacwaddiisii la horgeynoo la furin markaa khalad fahm badan ayaa ka muuqda runtii marka warbixinaha loo horkeenayo golahana waxyaabaha noocaasa layska saxaa ayaa aada ku talin lahaa tusaale ahaan maxkamad rafcaan ayaa rumaan u xidhan yihin bay guddigu nagu dhahdeen maxkamad rafcaan ma dacwad baa ka bilaabata maxkamad sare ayuu rumaan u xidhan yihin bay nidhahdeen ma dacwad baa ka bilaabata maxkamad rafcaan waxay qaadaa maxkamaddii ka hooseysay dacwaddii ay soo qaaday bay ambiilkii laga qaatay ay dib u eegtaa marka qofkaas waa xukunsan yahay laakiin raf ma aha maxay ahayd rumaan qofkuna markii garsooruhu waa taqaanaan adduunko dhan waa aragnay in gor go-aan laga gaadho iyo inay maxay hayday garsoore uu qofkii la kulmay oo dacwaddiisa la furay way kala duwantahay garta in go-aan laga gaadhaa waqti bay qaadataa waxay ku xidhantahay keyska iyo culayskiisa howluhu u baahan yahay sannaday socdeen adduunko dhanna way ka socotaa laakiinse waxaad moodaa inay qof kasta oo maaragtay garsoore la kulmay oo warbixintiisi maxay hayday wside information ay la soo kulmeen inay guddiguina la wadaageen guddiga khaladaadka ka muuqda waxaa ka mid a inayna xeer ilaalintaba booqan faylashii maxaabiista inayna dhegaysan ee maxbuus maaragtay dhibaataysan oo wuxuu tirsanayaba wax tirsanaya inay soo waraysteen iyo dadkii maaragtay gacanta ku hayow la tacaadufaya laakiin haddii ay faylasha xeer ilaalinta booqan lahaayeen waxaan aaminsanayna inay noo soo qoreen 300 iyo maxay ahayd intaasoo qof ayaa rumaan ah inayna inoo soo qoreen maxkamadda rafcaanka ayaa rumaan u xidhan yahay ama maxkamadda sare rafcaan rumaan u xidhan yahay sideeda caadiga maxkamadda sare qof uma xidhnaado maxkamadda rafcaankana qof uma xidhnaado qof xukunsan ayay dembigiisi dib u eegtaa marka waxaan leeyahay warbixmaha qaarkood aan iska saxno waxa iyadana warbixinta ku jirtay inay yidhaahdeen dad maxaabiisa oo aan garsoore la horgeyn ayaa xabsiga ku jira yay u xidhan yihiin xabsiga sidayna ognahay qof garsoore xukumay ayaa la geeya masaraakiin dowladdaaba intay dadka qabteen maxaabiis ahaan u xidhay oo xabsiga geeyey inoomay caddayn dadka aan garsoorka la horgeyn cidda u xidhan yihin marka waxaan ku talin lahaa guddigu warbixintaa dib ha ugu noqdaan sharciyaqaana ha la kaashadaan maxakamadaha ha tagaan faylashii maxaabiista ha raadiyaan maxaabiista uunyay waraysan waxa iyadana warbixintooda ka muuqatay inuu nin taliyaa yidhi dacwadaha si saxa looma qaaday garsoore miya isagu markhaati miya dacwadda miyuu qaadaya marka guddiga iyo maaragtay qolada maxaabiista gacanta ku haysa maaragtay asluubtaba dib ha isu saxaan ayaan ku talin lahaa waad mahadsantihin waxyar sixitaanaan ka horumarinaynaa xoogay waxyar yuusuf xildhibaan zamzam gobsan soo dhowow